بسم الله الرحمن الرحيم. آد يا آد بانو سلام يا عيدا كقرن كا ميرو جوغبا يجي دو خوره آغا باري حرون تيسا او عرمان تجوغنا آد يا آد بان دي سلام يا وامركا كوباد وحاين نسلا قرسان هاي أدون كونا او قرسية نورشنو اي سعاد وسلم ما يسابين آد وميرو جوغبا قرن كهدية أنو لهين عيدا أدق وأدق ودافع إنه قرن كاسيا هيل بيسل أو بيصدوهن عن كران إسكاب دافو حكره تدك إلى هاي قار مال بقدرة أو أول بريا ما أدون كود وحل أوجي هارو مركة وعالم كسميه مركة هارة وحل وسميه مال نبضة او دير ادغ كو خريهي عيدامدو دال كاستا يا ادونكا waxay yihiin deerka adag ee ummad kasta halka ay joogto baahala ka ilaaliya ee cadaw ka qabta mar labaadka tiknoolajiyada adduunka u horo martay oo dhan boqolkiiba 80 waxa soo saaray oo hal abuuray ciidamo may abuurin dad shacabi تجابة كستو أو أدق أول تجابية إلى الدي حال دقايو إلى علمي مامولك إيه مانت أدوك لغو مامولو إيه لغو بحاكو ليه بي إتني لغو قاتل روا سياسة دا يوا مامولك دم مانتو وحالغة سور دايقاي وايا عرق نمضا عيدا مضا إيه عالمك إيه دلكو دا عيدا ولبا إيه نبدي تيان وحالغة دا حالي أو آه علمي دم والبسامية ساينس إيه مامول iya habda qaalaba ciidanka Soomaaliland waxa marag madoona oo intii aynu jiray aqiraya shacabkuna idin qiraya oo xaqiiqaa iyaga oo aad dawlad aan la istiraafsanayn oo dagaal dheer hal gandheer oo islaama ka soo baxay oo aan ku xisaabtamin aynu horta marka hore bal dhis wax dhisanno oo aan meel istaagno in cadawgi aanu maalo qura inaga nasanin hadba waji u yeeshaba waxa markhaati madoora ciidanka Soomaaliland inuu yahay bir adag oo 40 sano u dambeeyay dalkooda iyo dadkooda daafacayay kuwii hore ee ku shahiiday kuwa naafada ee ka gaboobay kuwa imika tababaranaya kuwa soo socda ee u halgamaya iyo kuwii maanta xilka culus qaranka u hayaba dhamaantood waxa la qirayaa inay yihiin haliyeeye noloshooda u hibeeyay inta kale inay nabad gasho oo ay horo u marto oo dadka in yar yeeri karto idinka waran maayo rag halka jooga dowlad baa ka mid ah oo isku daahaan isku dhowrahay 40 sanana isagoo daadaasa isaga iyo rag badan oo kale oo halka taagan oo hebelo badan dhamaantood ay dib jirka ahaayeen oo ay qaranka u taagnaayeen oo aanay malaha maal loo dhowan xanuunsanaya meel baan tegaya mujaahidiinta waxaa faraysaan inta aynu gaarayno Soomaaliland oo qaran adduunku aqoonsan yahay ah oo caalamku ku tixgeliya dowlad xor ah oo aanay ka daba qaybrayn qolada xamar joogta iska reebay iyo waxa ay la soo bahoobeenba kama daarayno nin dadnimo leh nin qaran doonaya nin uwadka Soomaaliland u dalinaya in kuwa agoonta aabeeshood ku dhinteen idka horreeyeen nin daryeelaya kama daalayno waa hawl lahay idiin diray ninka askariga ilaahay baa u diray waa karti idin hadhisay dee qur-aanka waa wada akhriyaan culimaduna way ogtahay
انت بدن وحا كوسو نقودا انت بدن وحا ما غرانيان انت بدن ما فهميان انت بدري ما فكريان انت فكر سوا انت دنت قرنك مالو كدفاع عبا كدفاعيه اما علمي اكو دافعو اما حوقه اكو دافعو اما رينا اكو دافعيه هدا انت با كوبساتين او ددكي فيديه مامرك اهيدين ددكي ددكي هشيسيه اهيدين كو نفتودو هوراي اهيدين maantana intaynaan halkaa yoolkeena gaarin wixii aqli leh wixii wadanimo leh wixii garasho ilaahay inuu ku abuuray wuxuu heegan u ahanayaa difaaca qalka ilaa yoolka gaarno marka geediga halka ku socda mana istaagayo ilaa inuu guusheena gaarno aad iyo aad buu ciidankoodi ku dhaadanayaa waxaad ka dareentaan maanta tobanayo sano ka hor dhalinyarada jaamacadda ka soo baxda iyo kuwa suuqa jooga kumay xarragoon jirin oo kumay faari jirin inay askari noqdaan maanta inanka iska dhaafay gabdhaha jaamacadda ka baxaya waxay diyaar u yihiin inay qori qaataan oo ciidankooda daafacaan waana tababar iyo aqoon iyo daljacaylnimo dadkiina ah gaarsiiseen waxa hubaa oo halkan ay fadhiyaan haddaan aabayaashooda weydiiyo inaa u badan tihiin kuwii aabayaashood naftooda dalka u hureen ee awoowayaashood u hureen haddaan boqolkiiba idin weydiiyo waxa laga yaabaa boqolkiiba konton inay kuwaa yihiin waa sababtaan u leeyahay ilaahay dadka qaar buu u diraa inay naftooda u huraan dalkooda kuwa kale ku noolada inta kale maxaa ku waajiba somalilan waxa ku waajiba somalilanda kalena inay caqligooda iyo maankooda geliyaan kuwa nolosha raaxada la jecel kuwa qoyskooda qura ka fakira kuwa lafahooda qura la carara in aanay noloshaasi soconayn ee ay ka soo qayb qaataan qalbi iyo quwad iyo cudud iyo codba kuwa naftooda u huray inay isla garab taagaan adeer dagaalku markuu socdo dagaalku waa dagaal ilaa guusha la gaaro ma dhabaado goob walbana goob maalin waxbay ku gaadhaan iyo goob yar oo maalin wax ka dhacaanin ma aha wax la yidhaahdo waxba dhacay qaad kaloo ka dhici doona kuwa kalenu geli doonaa ilaa aynu gaadhno somalilaad oo dhan qarannimadeedii dhexda kiilo la helana taasaynu wadayna waxaan idinku hambalyeynayaa adkaysiga waxaan idinku hambalyeynayaa naftiina awrseen qarankooda waxaan u hambalyeynaa in maanta dadkiinii ah gaarsiiseen in ciidamada qalanka igu dar oo dhammaan dhalinyarada maanta dalka joogtaa nin waliba uu daydaayo meeshii uu ka gali lahaa ciidanka qaranka hadduu jaamacad ka baxay iyo hadduu farsamo yaqaan yahay hadduu xoolis raacrayaba waxyaalaha maanta cadowga huwanta ay soo raacinaya waxaan uga jawaabayaa nin baa gabyo wuxuu yidhi mar haddaan cududdayda ku ciilbaxi karaayo mar haddaan cagahayga ku carraabi karaayo mar haddaan carabkayga colaadda ku dhaafo waxba yahay calacalin somaalia taasi aydin leedahay maanta aad iyo aad baan idinkuma hadaqaynaa waa idinku dhaadanaynaa waana dhiirigeliseen dadkiina waa daba joogaa wixii qalacdona waa saxanaynaa cadowgeennaa inkasta ay soo ururiya inaguma ka adag wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.